maanta oo ay bisha December tahay 2020 waxaan shir jaraa'idkan u duubayaa. waxaan diiday oo wax la diida ah baan arkay dhowr cisho annagu haddaanu nahay khatumi state haddaanu dagaalannay, haddaanu isxoraynay, haddaanu dhimannay, haddaanu dhaawacannay, haddaanu dadkayagii fidaynay, xorriyaddii aanu doonaynay iyo madaxbannaanidii aanu doonaynay iyo garaadadayadii aanu saboornay, taladayada u dhiibinay, mustaqbalkayaga u dhiibinay, carruurtayadii u laynay, walaaladayga u laynay, dadkayagii u fidaynay ee sida wacan u hadlay, ee sida wacan u kulmay, ee aanu ku kalsoonaanay, hadday waxay keeneen in midba meel ka hadlo. Dadkii aabbayaashood la laayay, wiilashoodii la laayay, hooyooyinkood la laayay, curadadoodii la laayay, walaaladood la laayay, ee aan isin qura oo wiilkiisu dhintay oo dagaalkaa ku dhintay, iyo isin qura oo walaalkii dagaalkaa ku dhintay aanu jirin, yaa waxaa la keenay in annagii nalagu falaado, midba meel ka hadlo, hadal hawada laysu mariyo, laga farxiyo SNM iyo cadowgii. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaa xalay, ilaa shalay. Waxa ay nimankii isimada ahaa ee isimadii dhulbahantay ay hawada isu marinayaan, iyo waxa aanu qabno, iyo waxa aanu waddanka u soo marray, iyo waxaanu dadkayagii u fidaynay, kala labay noqotay. Waxaan leeyahay isimada dhulbahantow, wiilashiinu dagaalka kuma dhiman, kulligiin kuwaad dhasheen kuma dhiman, walaaladiinna kuma dhiman. Kuwii iyagii baanu fidaynay sharafka dadka iyo sharafka dadka iyo sharafkiinaba u fidaynay. Nama qabato inaan nagu faygartaan, nama qabato in ninkiinba meel ka hadlo, nama qabato inaad hawada isu marisaan hadallo, ma qabato dadka caynkaas. Annagaa khasaaraha qabna, annagaa dadkayagii weynay, maydan waayin, dadkiinniiba idiin fiyow. Waxaan leeyahay jamaahiirey, meelaad joogtaanba arrinkaa hoos u eega. Isimadeennu inay ina maqlaan oo waxaynu doonayna yidhaahdaan oo waxaynu ugu talinna yidhaahdaan oo waxaynu rabna ay yidhaahdaan mooyaane, siday doonaan iyay inoogu socsocon. Jamaahiirta saasaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa laga farxiyey cadowgii, waxaa laga farxiyey SNM, waxaa la hawada ayaa laysu mariyey hadal. Waa qof qaar bacid baa ka dhex hadashay, qaar bacid baa ka dhex hadashay. Mana qabataa? Mayna qabataa? Nama qabato. Maanan sugayn, maanan doonin isim qura oo 100,000 dollar bixiyey ma jiro. Maalkii dadka iyo dadkii dadkayagii baanu waddanka ku xorayn. Ma dhici doonto in midkiinba meel ka hadlo. Ma dhici doonto inaad nagu falaadaan. Ma dhici doonto inaad SSC ka hortimaadaan. Ma dhici doonto inaad maamulo eegtaan. Dalkan SSC baa leh, harti baa leh, xoraystay, xoraysanaya, ku filan, nabadgeliya. Ama waa iska kiin qabanayna. Garaadada waxaan leenahay, ma garaataa tihiin, ma madax dhaqameed baa tihiin, mise siyaasiyiin baa tihiin? Maxaa idinku maray siyaasadda? Xaggee u soo marteen? Faraha kala baxa siyaasadda, ciddaa siyaasadda loo igmaday, siyaasadda ha loo daayo.
ست سنوات بانو قبلنا عسومات بانو قبلنا وحان لكو هذا اللي تيف عاقلوه هذا اللي يدي اللي مسودي هوس دي ديجين إيهو حوضا إسوم برينا يا هذا الكيكالي أو إيهو هذا يا أيه صوصاري معانونا معانونا سي هذا الكيكو حدار سي هذا الكيكو حدار markii aanu hadalkii iyo munaasabadii ka baxnay bay iyaga intay hadalkayga hoos dadigeen hadalladoodii media Soomaali waaba media media laas aanood ba deegaradadaale saxaafadda laas aanood ba wax laga hadli karo ma xurriyadda qow male iyaga qulay u furantay siyaasaddii bay faraha kula jiraan dadka iyagii dadkoodina waa u nool yahay dadka iyagina waa ku baxay احترامي مايان نقاقح شول مايان نقادر نوري مايان وحاوي ددت كل دي بهم نو انت حدينا وان كحرين انا ودك ماشي اتكالي ادنتي ان اقبر انسان اذن كاي يقان دنت دلك اي دنت ددك مردن بي هودنا هكاقا هدينا عبقنا هكا فرحيننا انقنا هنا خسارينينا دلكنا خسارينينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.